iyadoo ay weli dunida ka socdaan munaasibadaha loogu dabaaldegayo maalmaha ciidul adxa, ayaa degmada dhahar waxay ururka sulxul khayr qaybtiisa daryeelka agoomaha ay kulan farxad iyo damaashaada ay u qabteen agoomaha ku dhaqan degmada dhahar, waxayna hooyooyinka danyarta iyana gaarsiiyeen hilibgeel loo qalay si ay farxadda ciidda ula qaybsadaan bulshooyinka kale. Agoomaha degmada dhahar ayaa munaasibadaha maalmaha farxadda sida ciidaha iyo maalmaha kale ee fasaxa garab istaag ka hela ururka sulxul khayr qaybtiisa agoomaha. Khadra Axmed Baxwal oo ah gudoomiyaha ururkan ayaa ugu horreyn sheegtay in ururku saaxiibka koowaad la yahay agoomaha, hadiyo jeerna ay garab taagan yihiin. Waxay sidoo kale u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka kan. Ciidul adxa, waxaan joognaa magaalada Dhahar, waa ururka sulxu khayr qaybtiisa daryeelka danyarta iyo agoomaha. Soo jeedaan maanta waxaan waqti la qaadanaynaa agoontii yaryarayd oo casumaadaad arkaysaan iyo damaashaadkaas iyo ciyaartaas. Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta sidaa ula ciidno caruurta agoonta ah. Shalay oo maalintii ciidul adxa kow ahayd, saa u jeedeen waxaa guryaha la geeyey hilib oo waxaa loo qalay neefaf geela, magaalada kala dhac oo kale waa la geeyey, booda cad qoysas joogay, deeq lacaga la gaarsiiyey. Marka alxamdulillah waa arrin wanaagsan. Qorshihii hore oo ahaa in caruurta la ciisiyo dhar loo gado ciidka horeynu samaynay, ciidkana qorshaha ka duwan oo in guryahan hilib la geeyo, caruurtana maaragtay damaashaad iyo dabaaldeg, warqadana boqoshadana aad arkaysaana waxaa ku jira, xaqal ciidkoodii baa ku jira. Aad bay u faraxsan yihiin, lama soo kabi karo farxaddooda. Farxaddooduna waa farxadda maaragtay farxadda iyada. Runtii inta badan dad mansab leh oo magac leba la casumaa, laakiin annaga haddaan ururnahay waxaa aan aad iyo aad udanaynaa una jecelnahay inaanu farxad iyo waqti la qaadano agoonta aan eedooyinka u nahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed caruurta agoonta ah waxaan u joognaa makaanka eedada, intaanu noolnahayna waa u joogi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Intaa waxaa ii dheer, haddii Allaha awoodda la idmo, qorshe waxaan wadnaa hadda ah inaan qoysaska xaasaska ah aan u samayno, maadaama baahidu mar walba soo noqonayso inaan u samayno qoysaska ganacsi yaryar ay maaragtay ku shaqaystaan, si markaa ay hooyo waliba uga kaaftoonto in meel kale wax looga keeno ama cid kale ciisiiso ee iyadu wax soo saarto. Marka si guudguud oo wadar ah baan jecelnahay hooyooyinka inta isku xaafadaba inaan insha allahu tacaala ka shaqeyno qorshe ah inaan ganacsi u furno. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed meel joogaba inay nagala qayb qaataan. Intaa waxaan uga faa'iidaysanayaa, munaasabadan uga faa'iidaysanayaa, waxaa jirta bogcad agoontu leedahay. Bogcaddaas dad baa jooga oo ku fadhiya, in badan baan la hadalna way garanayaan. Suuqii halkaa laga raray baa la geeyey. Waxaa leenahay addoommada maaragtay agoonta boosaskooda ha looga kaco. Waxaa looga dhisayaa meelaha lagu ciyaarsiiyo oo maaragtay xilliga ciidka oo kale aan maalmaha fasaxa sida Khamiista iyo Jimcaha oo kale inaan kubadooda iyo ku ciyaaraan baan rabnaa inaan uga dhisno. Marka walaalaha meesha degan waxaa leenahay meeshaa si degdeg ugu baneeya agoonta, ogaadana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yabo maaragtay iyo waciid adag u ballanqaaday dadka maalka yatiimta dul istaaga. Intaasaa insha allahu tacaala kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatu. Waxaan hambalyo iyo bogaad in halka uga dirayaa dadkii soo sadaqadaystay xoolahan, lacagtan lagu gaday geela iyo xoolaha kaleba. Waxaan u dirayaa hambalyo duca ah Ilaahay dadkaas si gooni ha u baarigo, khayrka ay soo baxsadaan ajar iyo xasanad Allah ka siiyo, ehelkooda iyo waalidiintoodana Allah ku ilaasho. Waxa weeyaan waxaanu idin leenahay ka sii wada halkaa ciidal adxa, waxa aanu joognaa maalintii tobnaad shalayna carafeed seenu u ognahay. Agoontii dhareed baa nahay dadkiin soo cisiyey, iid mubaarak baa nahay. Mubaarak kullu aam wa antum bilkhayr. Maxamed Faarax Awaare, SBC, magaalada Dhahar. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
marka aad la soo degto applicationka tahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.